Hi, Hoyo. Yeah, I just got home. No, they think I'm at the airport, Hoyo. Don't tell them. Alright, Hoyo, once I'm inside, I'll call you. I'll say hi to Aver and them. Hi, Hoyo, don't tell them. Okay, love you. Bye. Buraya da. Mahvoli dedi. Dere duysu döktü. Ne dedim ben döktüm. Adır. Hani gibi resmi dönüyor. Hangi kusur halladı? Markin ne bu arka marhaban. Adır. Hay mantı gibi da seyitu. Halkan da gülis bayı umadı. Dağın kibayı kubarnaysa. Onu öyle uyduri. Hay mantı. Adır. Ana dönüyor. دعاء سنتهي دعاء ذا هاي سو هديدا كرواني مونا سدو كار سدو مونا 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 هذا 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 waxaan sheegay soo dhalan waa maqlay adiga soo maahan in leegu aqso wara marabo ma is muraayda misku aragtay dul fiho adigana yaa dili kartaa waadiga astaanta iyo inta uu eege adigana waxba hayo qosnin waan kuma qalay hadiyad hadiyad hayo guru waad ku hadiyad lacday wariya adeer adilla ku imaaday waa ku salaamay nimakan gaajada ma shaadar ka keenta anigu ma garanayo lambar waa iga heysaa isoo marka dadkan iska takhallustay Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.